kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c oo xilli wareedkan idin ka imanaya magaalada hargeysa waxaana idinla socodsiinaya anigu ah warsame laadheere qodobada aan idiin hayana waxaa qayb ka madaxweynaha soomaaliya oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka wasiirka amniga puntland oo guddoomay shirka amniga degmooyinka gobolka bari oo lagu qabtay magaalada boosaaso komishanka doorashooyinka soomaaliland oo toobar u furay madaxda heer degmo iyo heer gobol ee komishanka doorashooyinka qaranka xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka mexico oo laga dayranayo kadib markuu haleelay caabuqa covid 19 qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxaa ka soo horreeya qadar yar oo xayaysiisa iminka iyo haatanna daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka wariye cabdiqani boos ayaa warkaasi noo diyaariyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorashada furan iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii sebteembar ee 2020 oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee soomaaliya sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarada laga gaaray hannaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horreeyaan heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ansixinta habraacyada iyo shuruucaha hagaya doorashada diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka tanaasul badan ayaan ka sameeyey hannaanka hirgelinta doorashada waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miradhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horusocodka dowladnimada ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada isagoona adkeeyey in la sii ambaqaado qorshayaasha lagu hirgelinaya doorashada dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka la qaaday ee hirgelinta hannaanka doorashada waxaana ay tilmaameen inay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda soomaaliya dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay cadaadis ku saaraysay madaxda dowladda soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka sidii ay ugu heshiin lahaayeen hannaanka doorashooyinka dalka oo weli muran uu ka taagan yahay cabdiqani boos s b c wasiirka amniga puntland ayaa shirguddoomiyey shirka amniga degmooyinka gobolka bari oo lagu qabtay magaalada boosaaso wariye yuusuf maxamuud yuusuf ayaa warkaasi noo soo diray wasiirka wasaaradda amniga puntland ayaa maanta shirguddoomiyey shirka amniga gobolka bari waxaana goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliiska puntland maamulka gobolka bari kan degmada boosaaso taliyaha qaybta booliiska gobolka bari qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka saraakiil ciidan waxaana diiradda lagu saarayay maanta arrimaha amniga warbixinno amni waxaa laga dhagaystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka bari iyagoona soo jeediyay amniga ka jira degmooyinka ay xukumaan shirkan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga puntland cabdisamed gallan taliyaha ciidanka booliiska puntland jarnaal cabdi xasan xuseen cabdiyare iyo guddoomiyaha gobolka bari cabdisamed maxamed xasan shirka amniga oo dee maalin walba sabtiga qabsoomo buu ahaa laakiin sida hore ka ballaaran maadaama halka waftigaas soo gaareen guddoomiyaasha degmooyinka inaan u yeero oo halka warbixin ay ku siiyaan guddiga ama wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska puntland wixii baahiya jira iyo wixii caqabada jira iyo warbixinaha amniga ee ka jira ee mar ku siiyaan muhiimaddu taasay ahayd shirka qodobo muhiima ka soo baxay oo ugu muhiimsan tahay in la xoojiyo amniga in si wada jira loola dagaalamo cid kasta oo amniga gobolkan caqabad ku ah iyo guud ahaan puntlandba insha allahu taa waanu ka dhawayn doonaa hadduu alla idmo sidoo kale shacabka iyo dadka gobolkan ayaanu waxaanu ka codsannay inay wada shaqayn muujiyaan siday horeba u muujiyeen waxaanu kasoo qayb galnay annagoo ah wafdi hogaaminaya wasiirka amniga shir ka dhacay gobolka magaalada boosaaso ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta gobol heer gobol ama ha noqdeen hay-adaha amniga oo kala duwan oo taliyaha qaybta hogaaminaya booliska guddoomiyaha gobolka
دگمویین که گودمیاش دگمویین که قبل کبری لمان تو شرکت سولوگه هلایی ارمه امنیگا یه تدرت گرین تودا آدی آدبان رونتی شرکتی و عاشر مرد اره آدی آدبان وحنا هلک اوجه هلی فرصت بلارن و آن حقها صورن که هلو کنه دگیسنه تلسو جدین تیم سولین تیل که کسوده قیب کری وحکلو یه دن فرصت بلارن نه هید اینان یه دن وربحین تی که دگیسنه بودی حسات کی aan u xil saaray nabadayntii gogoshii la dhigi lahaa dharoor oo uu hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Axmed Haaji isaga iyo ergadiisina shirka waa ka soo qayb galeen warbixin ballaaran bay inay soo jeediyeen waxay ka soo noqdeen oo ay dhawaan ka yimaadeen deegaanadii ay dirirtu ka dhacday oo dheer laga waday in gogosha dhexdhexaadinta la dhigo talooyinkii ay soo jeediyeenna waa la qaadanay oo waxa ugu muhiimsanaa أول واحد وإعلامنا إن كود بالشركة لجنة الشركة هي مجال هذا عمان حال هذا فرسما وأنه يجا أول بأن وود السين إن أي وحي فرسما أكسس أول يهين بي سول شيء دين وتلوينا وحي هذا واحد سول شيء دين إن إن سكشبا مجال هذا سكشبا عاصمة دواء تيجان كذا دكمهان إن أنا جوجش جينه تاريخ هذا نمشي كود هيدين أنا صدق ذاك لجنة والله قادمي لا بد أبغى والله قادمي إن أي نقطة صدق هذا بيشهدوا إلى هيد ما معنا أربعة كوبيجن معنا أنت والشركة يجوجش أنا بدأ أي فرميسو ماشي أي كفرميسنا أي نقطة مجال إسكوشبان حارون تدق ماذا إسكوشبان مركب واحد وقف أي ذي سنة هي فرصة ضدا إن أنا أمها العلي يقدميها الجبل كا يكحجين نذيسة تليها قيبت الجبل كا يتركيش الله شقيسة يقدميها شدق مويك لما نسي سجودو بينهين أمني الجبل كا وقوض الشقيين يان شربة شرى شركة كهورية وسجنها هرمارينتا قبلك. كلن كأمن جاء تضباع الله أيها تضباع كان يكدو ونا تضباع ديدي هراء ما دام جودهان ما أنت شركة وخصيه حالة جود قبل كبري يوسف محمد إس بي سي بساس. كميشة كدورشوني كسومال أيها تابر فراه مدح هير دقمي هير قبل كميشة كدورشوني كسومالي لان. تابر كان أيها كساب سنة وشيت كي سناها سيد موادين تعود بحياش يدون يأني بدش عندك مدارة شدي هراي سكد واجلجان أنا بدش عندك مدارة شعصب لوجو بدلي لها يا سيد أتت كي كارر كهر عود بحنا كل من الله سيل لها كارر عصب وحنا كسو قيب قالي حبناها كوميشة كدورة شو ينك قرنك أقاسمها كوميشة كي معلمية تابر كان بحنا يي أنت مناسبة دسعته وح مناسبة ذنك هذا لي ماذا حتى تابر هذا كوميشة كدورة شو ينك سومالي لان حبنا كم إذا كوميشة كدورة شو ينك قدوميا كوميشة كدورة شو iyo macallimiinta tababarkan bixinayay in aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idin ka mahadnaqaynaa si fiican oo soo qayb gasheen kulankeenan labada cisho socon doona ama labada cisho la idin ku toobari doono insha Allah biin Ilaahay ta'ala na Ilaahay waxa ka bareynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba toobarhaan halka kan waxa la idin ku tala galay laba cisho inay joogtaan oo la idin ku toobaro saddex eeriyo oo kala kaar bedelka iyo goob bedelka iyo kaar qaybinta kan sidoo kale wuxuu baaxada ku leeyahay waxa weeyaan waa 14 cisho ay hawsh soconaysaa 14 cisho ay hawlgalkan soconayaan in kasto goobo aad u kooban yihiin goobii diiwaangelinta haddana laakiin waqti ay ka badan horahaanti dhamaanteen mas'uuliyiin baynu nahay mas'uuliyiin ay saarantahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo horahaanti aan yareyn oo ah masiirka ummada dhan ee 20 sanadood iyo dheeraadka doorasho sugeysay qabashadeeda iyo hawlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo ka dacadnimadeedana Ilaahay ka sikow inagu ina saaran yahay waxa qura oo arkaysan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay intayada commissioner halka joogta nin walba hawl aad iyo aad u baxad leh aan ruuhaanti u taala waxaan soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaanu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugeyso anta hal qodob baynu isugu nimi laba tababar oo isa saaran inaynu qaadano ah shaqo aan horey loo qaban oo ah kaar bedel iyo goob bedel maxay noqonaysaa marka qofka kaarkii lumay loo bedelayo iyo marka qofka goobtii hore oo markii hore uu ka diiwaan gashanaa la rabo inuu meel kale u guuro qaranka Soomaaliland maanta iddoodu waxay ku soo jeedaan commissionka iyo halweynada oo xaqiiq meel kale la yeegi maayo mashaariicna la yeegi maayo maxaa dowladdu waxay qabtaan la yeegi maayo laakiin waxa la leeyahay commissionka iyo halweynada maxay qabtaan
taasina waxa ku jirtaa in lagu sidayno isu gaashanno dadkuna markay wada shaqeeyaan bay isbartaan waan salaamayaa hawl fiican baa jiri jirin hadii la ilaah hadii jeerna waxa muhiima marka shaqo dhamaato in la isku yimaado wixii la fuliyo waa la fuliyo wixii laakiin aan la qaban iyo sababtay u qabsamo weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo ujeedada ugu badan ee halkan loo fadhi doono waa intaa idinka ra'yigiina wixii ahaysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha quarterisku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa kadibna waxaa laga soo saari doonaa tallaabada labaad ee imika shaqada dambe aynu qaadayno inaanay nagu soo noqon waxyaabihii hore oo doorashadani maaha doorasho imika aynu saddex madaxweyne kala dooranayno laakiin waa doorasho laba gole aynu doonayna inu mar keliya wada qabanno oo la kala saaro si cadaalada loo kala saaro gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharixi doona dadkaas kole aan waxaan imika idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowta tababar baa laydinku yeedhay detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa wax badanna waa ka fahansanaydeen laakiin waxaan leeyahay concept-ka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato sidiisa loo weeleeyo sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima waxaa looga soo shaqaynayay waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go-aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro marka waxaa leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho si fiican ha loo qaato hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto in siday tahay looga faa'iidaysto marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen xumaaday annaguna runtii waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maamul daadejinta ah aynu casharka ka barannay soo urinayaa tababarkan in dhug loo yeesho haddii alla ka dhigo go-aamadan iyo howlaheennuna inay xaqiiqdii aynu mid ahaano one unit insha allah dee waynu wada joognaa laba casho tababarka iyo shirkuna waa inuu furan yahay aanu qofna kaadhkiisii aan la waayin waxaynu ugu xigi doono markaa kaadhiyo goobedelkaas wuxuu dhinac socon doona xilliga kaadh daabacaadu ka socoto xarunta dhexe goboladii degmooyinkana wax laga bilaabayo is dhinac soconayaan waqtigii ay dadkii kaadhadhku ka lumeen ama goobaha bedelanayay ay imanayeen xarumaha kooban inin waa 121 oo dalka loo qaybinayo loogu bedelayo kaadhadhka iyo goobaha kadibna markay shaqadaasi inoo dhammaato asbuuc ama tobaneeyo cisho kadibna waxaynu bilaabi doonaa kaadhadhkii baa daabacadoodu inoo dhammaan doonaan goboladii laydinku keeni doonaa goob diiwaangelinihii loo diri doona warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa maamulka gobolka hiiraan ayaa soo dhaweeyay 13 kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya laga siiyey gobolka banaadir cabdinuur cismaan aadan carays ayaa warkaasi noo soo diray kulankan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee lagu arrimiyey maamulka gobolka hiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka hiiraan qeybaha kala duwan ee bulshada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay si wadajira u soo dhaweeyeen 13 sanatar ee aqalka sare oo ay heshay gobolka banaadir kuwaasi oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu saxiixay 13 sanatar oo ay yeelanayso gobolka banaadir ugu horreyntii qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa soo dhaweeyey dadka maqneed ama gobol soomaaliya kamida ka maqneed in la helo madaxweynuhuna waa ku ammaanaya waanu ku sharfan yahay waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa xuquuqda dadkaas ka maqneed soomaaliya inteeda kale way heshay marka dadkaasi waa xuquuq ay lahaayeen ka maqneed inta hadda maamul goboleedyadu jireen ka maqneed haddana waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad waa waxaan baleynayaa waa xuquuq aasaasiyah oo ayaga ka maqneed waa gobolka soomaaliya oo dhan ugu dadka badan waa gobolka soomaaliya oo dhan dowladnimadooda ay ku dhisan tahay canshuurtooda la cuno haddaanu gobolka banaadir jirin dowlad soomaaliyeed ma jiri lahayn sababtu waxay tahay canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka banaadir iyo canshuurta laga qaado eerboorka iyo canshuurta laga qaado dekedda xamar soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa
تاس معنيه ذو حواي سوماليا وحي كتير سنتاي قبل كبرادر وحينا كمي ذهب قبل كبرادر سيداد يتوبن كي قبل سوماليا مرحد دي حقوق ذي ذي اي شيء وصود وينينا وانا حقوق أساسية وعيو عيل عيل واحد ديري هو اللي سيئي معها ويمضيهين وحلنا هاي تلابتي كوبات وتغيرينا لكن وحلنا إن شاء الله قبل كبنادر وميل إلا أفر مليون يكونوا شاهي سوماليا شنط سومالنا يقولن تاي تيرادي انت اسكبادن إلا غيري دونو وبالله ونكسن وانا تغيرينا بانك قالا حديبان قيل إساق وقتر سنبار لما كدولت قبلات يرشبه إي حديبان مري هارون أو كم إذا حديبان هذا دولت فدرالك سوماليا أي أسيو ذا جيرا أسوله ويهي متلاد قبل كبنادر مانتا ومالن وين وحن سود وين وارنت أجنتون وهاي إنان سود وينو أنا وكسو عن قبل كيران كسود وينو سدح يتوان كسنتر أو مدحوينوه كل واقعي وصيحي أول أو أسوه برلمان كورجي أرنت أسأي عن رمني إنان وجيت كين انتا سوها إنان سود وينو سدح يتوان كورسي مثلادة سدح يتوان كورسي إنان أو أقلان أو نرادينو قبل كبنادر معناها هذا مدحوين مركي كلفد إنه فر الله ربه وصهر فريسته ماشوا كلفد يكفر الله وحكور مري أرجاس معناها واحد ماشى سلم حد كده رين ميزان مدحوينها إنه كو أهيد متأدي أد وقولس سدوا أهل الله قبل كبنادر مثل أديس وقدم بين قدوميها قبل كهيران وذن على جات عثمان أو كلن كسوا جاسمي أي أكاد لي أهمية ده قبل كبنادر أولى إذا هاي سدح يتمان كسنة تي وأرين أد مارتي مهم وهاي وحنا لنا هاي ماذا هو اللي بتكون معه سنت هاي هم بلي أنا كلنا هاي كأن كأن قاعد تيوان كقول تاجر سنة عبد النور عثمان هذا العريس تلفزيون كعالم جيس بي سي بلد ويني شعب كنا المجال هذا شو هري يسود دويجي بثلاث دقبل كك بنادر كل شيء أغلق سر البرلمان كصومالية فرتون عبد النور آذن أي ورقة سنو صادر تاي isoobaxani ayaa lagu taageeray matalada aqalka sare ee gobolka banaadir oo dhawaan oo qalanka ku jiiday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan ayaa isoobaxay xarunta maamulka degmada Jowhar waxaana od sare ku taageereen in banaadir matalad ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya abdullahi ibraahin waxaan maanta xamaasadeeda lama soo koobi karo adaan ahayreer hirshabeele ee waxaan joogaa caasimadda hirshabeele magaalo madaxdi maxayto waxaan soo dhaweynaya oo maanta saaid u taageeraya mataladii ay heshay gobolka banaadir ee waan u hambalyeynaya intaas iyo in ka badan waa idin rajaynaya insha Allah saaidan idin ku hambalyeeyay qasatan xamaasadeedu lama soo ee waxa salaama wariyays BC waa maasantahay fursadaan ay siisay inaan ka hadlo matalada gobolka banaadir ee aqalka saro 13 xibnood aragtidii inaan ka dhiibto aan soo dhaweyno maanta waxaan soo banaa baxnay inaan soo dhaweyno walaalayn gobolka banaadir oo muddo 30 sano ah xuquuqdooda ay magnaad maadaama aan nahay degmada Jowhar ama gobolka Shabeelada dhexe degmooyinkiisoo dhan banaan baxnay waxaan ka jiro ag qaasada degmada Jowhar afar xaafadood waxay u soo banaan magacaygu waxa la dhaa Salma Bukar waxa soo dhaweynaya متلاد قبل كبنادر أقل كسر قبل كبنادر وحام هرجينا لأنك برشة إن نقصي دردانا دوميها معمول كقبل كيو كان دك ماذا أي شعب كقبل كبنادر أجو حمبلي إن هلان حقوق دي مدة أسوه هردمايين خير هرشبلان أي إلان تاجر إنه إن متلاد قبل كبنادر سندح يتوقع حبلات أقل كسرة أو صحيحي مدعوينا جمهورية فدرالك الصومالية مدرم محمد عبد الله فرماجو وحان لينا هاي واتاق بمانتين وحان مانتو تاقنا هاي قبل كشبه الله هاد حقودة هان دقمة الجوهر قارة هان دقمة الجوهر دقموين كالو كميدنا ويكسو عضا بنام بحان عما تاقير هذا لغو تاقير هايو إنا يهش قبل كبنادر حقوق ذا أي لهاد مدبضنا أيو تاميس إنا يهلان متلاد أقل كسرة مركو علينا هي آذية آذية حنبلي وليهين
qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu bogaadiyay xildhibaanada duubabka dhaqanka iyo dhammaanba intii ku dadaashay sidii gobolka Banaadir uga heli lahaayeen matalaada golaha aqalka sare ee dalka 13 kursi uu ku yeeshay gobolka Banaadir. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, magaalada Jowhar. Kooxaha kubadda cagta gobolka Budug oo gaalkacyo kulan ku yeeshay ayaa dhaliilo u soo jeediyay madaxda sportska Puntland. Wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkaasi noo soo diray. Kulankan oo ay magaalada gaalkacyo ku yeesheen kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Mudug ayaa waxay uga soo horjeesteen hamaamulka iyo shaqada xiriirka kubadda cagta Puntland, waxayna wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dani ay ugu baaqeen in cabashadooda wax laga qabto. Ayaguna waxaan leeyahay waqtigiina waa dhammaaday, waa fasilanteen nimayahow, intaad maaragtay wax soo diban daabiyeen karteen waa soo diban daabiyeensana qofka bila aadamka ah haddii lagu dhaca meesha inuu iska joogo aad bay u xun tahay. Waad fasilanteena ka taga dhalinyaradu waa hogaamin weydeen. Waxaan baa ku darayaa madaxweynaha dowladda Puntland urnin dhalinyarada jecel oo runtii aad maaragtay dhalinyarada u maaragtay taabay madaxweyne dhalinyaradaasi cabanaysa dal iyo dibad cabashadooda tixgeliy. Waxaana ka qaba intii la qaban lahaa doorashada waqtigii waxaa lagu lumiyey in xiriirka hadda jira ee la baxay ururka kubadda cagta ee Puntland inuu ayaga dhexdooda shanta xunood ay isku badbadaan xilalka sidii meeshii ay ka dhigeen waxay ayagu ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada loo hiiliyo, in loogu hiiliyo dhalinyarada in mataqaana dad cadaalad ah oo aqoon leh oo xirfad leh loo dhiibo mansabka ay ku metri doonaan xiriirka kubadda cagta ee Puntland, in la bedelo kuwa maanta jooga. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adigoo codsigayga tixgelinaya inaad wax ka qabatid wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sportska. Wasiirku waa nin fiican, laakiin maskaxdiisa shaqadu kuma socoto. Waxay ku socotaa maskaxda Cabdulaahi Sheekh iyo Tigana iyo Mita Cabse oo ah three long side. Gabagabadii warmurtiyaad ay kooxuhu soo saareen ayay warbaahinta u akhriyeen. Kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada tan gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxa ay si dheer u cadeynayaan inaysan aqoonsanayn lana shaqeyn doonin ururka, taasoo beddelkeeda ay soo dhaweynayaan wax walba oo lagu dhisayo xiriir cadaalad ku shaqeeya kuna salaysan sharciyada xiriirka caalamiga ee kubadda cagta. Kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxa ay cod dheer ku sheegayaan mar kale inaysan aqoonsanayn ururka kubadda cagta Puntland oo ku sifoobay isku dirka iyo hagaardaameynta hanaanka ciyaaraha gobolka Mudug. Waxaa kaloo ay ku sifoobeen habacsanaan iyo dib u dhac ay u keeneen ciyaaraha guud ee Puntland. Waxa ay ku fashilmeen inay dhisaan haykal maamul oo ay ka muuqato hufnaan iyo cadaalad. Kooxaha gobolka Mudug waxaa kaloo ay xoojinayaan baaqii bahda ciyaaraha gobolka Mudug ee sanadkii 2017 ee ahaa midnimada iyo isku tashiga si loo gaaro horumar, isla markaasna dhalinyaradu ay u hesho sports horumarsan. Waxa ay ku baaqayaan in dib loo furo tartankii horyaalka kubadda cagta gobolka Mudug ee hakadku ku yimid markii la bilaabay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan cod dheer ugu baaqaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland in ay tixgeliso cabashada kooxaha gobolka Mudug iyo tan kale ee ka imaanaysa gobolada kale ee Puntland si loo helo urur kubad cageed oo loo dhan yahay kana shaqeeya horumarka dhalinyarada ciyaaraha Puntland si cadaalad ah iyo eex la'aan ay ku jirto. Waxaana xoojinaynaa in awoodda doorashada hoggaanka ururka dib loogu soo celiyo bahda ciyaaraha Puntland si gobol walba uu helo matalaad dhab ah, innagoo ogsoon dadaalka wasiirka ciyaaraha Puntland Mudane Jaamac Faarax oo dadaal ugu jira helidda dhalinyarada inay helaan garoomo casri ah iyo horumarinta sportiga Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani oo u heelan horumarka iyo jihaynta dhalinyarada Puntland. Bahda ciyaaraha gobolka Mudug waxaysan iloobi doonin sidii hagar la'aanta ahayd ee xukuumadda Puntland ay uga qayb qaadatay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium Gaalkacyo iyo garoomada kubadda cagta ee ku yaala gobolada kale ee Puntland. Wabillaahi tawfiiq. Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
todobaatan arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Armas Faraciida Puntland ayaa munaasabad qalin jabin loo sameeyay. Wariye Cabdiwali Cagaarane ayaa warkaasi noo soo diray. Tani waa qalin beddelashada dufcadii labaad ee wax ka barata jaamacadda Admas University oo fadhigeedu yahay dalka Ethiopia Faraciida Puntland ee magaalada Garowe. Ardaydan oo tiradoodu gaarayso 70 arday ayaa bartay 3 kulliyadood oo ka mid ah kuwa jaamacadda ka baxa. Munaasabad ay ku qalin jabinayaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland, kuwa gobolka Nugaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Admas University Maxamed Cabdi Wahaab ayaa ka warbaxshay ardaydan iyo marxaladii kala duwanaa ay soo mareen. Intaa kadib maanta halkan waxaa isugu yimid arda ka qalin jabisay jaamacadda Armas Faraciida labaad oo ka kala socota kulliyado kala duwan oo muddo badan soo dadaalayay oo jaamacadda Armas Faraciida oo wax badan oo dadaal ay lahaayeen ayaga iyo jaamacaddu ay sabab u yihiin inay halkan maanta soo gaaraan. Maantaas marka waa maalin mudan inaan kulligeen xusuno ugana mahadcelinno lana wadaagna farxadooda. Intaa kadib Armas waxay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee gobolka ku yaal, si gaara uga hawlgasha Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa ardada inay halkaas ka sii wadaan dadaalkoodii. Waxaan xasuusinayaa inay buundo weyn maanta ka gudbeen, laakiin buundooyin kale oo waxbarashadooda iyo horumarkooda qof ahaaneed qayb weyn ka qaadanaysaa. Mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ayaa u mahadcelisay macalimiinta, maamulka iyo waalidiinta. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteeda sharafta leh oo ila soo garab istaagtay intaan heerka koowaad ee waxbarashada waday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan heerka koowaad ee waxbarashada halkaas ka qalin jabiyo, isla mar ahaantaasna anoo nasiibyoosha anoo hooyo ah inaan heerka koowaad ee waxbarashada aan ka qalin jabiyo. Maasha allah tabaarakalla, aad baa mahad maanta ugu sugnaatay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo maamulka gobolka ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey. Maanta anigu aad baa ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee qalin jabinta heerka koowaad ardada jaamacadda Admas Universal ka qalin jabinaysa. Laba arrimood baa kaga soo qayb galay. Mar waa maamulkii gobolka ayaan matalayaa, marna waxaan matalayaa waalidiinta halka ardada uga qalin jabinaysa maanta. Marka si gaara ayay maanta munaasabadan iigu tahay farxad gaara. Ugu horeyn waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaal dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaamacadda Admas iyo maamulkeeda, madaxweynaheeda iyo macalimiinta dhammaan waxaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad mudan waalidka iyo ardayda halka ka qalin jabinaysa maanta. Waalidkii kusoo tabcay oo juhdiga geliyey ama dhaqaalaha noqoto ama awood kale iyo mataqaanaa dhiirigelin baa noqotay, aad iyo aad baan waalidiinta ugu mahad celinayaa. Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii qalin bedelanaysay iyo kuwii kaalmaha hore ka galay imtixaanka jaamacadda, iyadoona munaasabadda uu soo gabagabeeyey wasiirka waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa u dhiirigelin u jeediyey ardadii qalin bedelanaysay. Hambalyo, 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 boqolkiiba boqol waxaan aad ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa tacabkii waxbarasho ee ay jaamacadda Admas University runtii ay ka qabatay dadkaas ahna dufcadii labaad ee jaamacaddan ka qalin jabisay. Waa mid aan ugu hambalyeynayno dhammaan waalidiinta ardayda kuwa hadda qalin jabinaya, kuwii ka dambeeyey, kuwa hadda ku jira waxbarashada. Hadda jaranjaradii koowaad baa ka gudubteen, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii ugu dambeysaba waa inoo harsan tahay. Ha ka daalina, ha ka caajisina, waxbarta sii wada waxbarashadiina. Cabdulla Cagaran, SBC, magaalada Garow. Guddida u qaaraama haweenka ayaa Garowga shir ugu qabtay haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya. Wariye Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkaasi Garowga nooga soo diray. Guddiga u qareemida haweenka oo loo aasaasay inay ugu qareemaan guud ahaan haweenka Puntland ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaana labada aqal ee doorashooyinka inagu soo aadan ee Soomaaliya, ayaa halkan oo BDRC ku qabtay kulan ay isugu yeereen
haweenka musharaxiinta ah si loo kala helo xogo laysuna weydaarsado tallooyin iyo khibrado ku aadan tartanka doorasho ee xildhibaanimo. ugu horeyn waxaa kulanka daha furtay wasiirka haweenka Puntland Marwa Amina Cismaan. looga baahan yahay iyo albaabada ay u baahan tahay inay garaacdo la wadaago taasoo maanta ay daraasadaas iyo khulaaseen ay kasoo sameeyeen guddiga u qareemintu oo ay halkan noogu soo gudbinayaan sida oo ay dowladda Puntland ay ka go'an tahay sida uu ballanqaadku ahaa madaxweynuhu inay gabdhuhu ay noqdaan kuwo qoondadooda marnaba aysan noqonin mid ku jirta mugdi. Ujeedada markaa shirkan loo qabta waxaan ogsoonahay waxaa lagu dhex jiraa xilliyada doorashada insha allah haddii ilaahay yaraado wax badan mashruuc iyo kulamo badan waa la qabtay kan marka ku horu daba socda. Faaduma Diiri oo ka mid ah guddigan ayaa halkan kasoo jeedisay xogo ay u soo ururiyeen haweenka musharaxiinta ah. Gabdhaha adag oo toosa dadka doorarayay waa 100 xubnood oo 100% ergada inay gabdha tahay la rabo oo ay soo wada xulayaan odayaasha dhaqanka civil society-ga iyo dowladda. Taana waxaa loo leeyahay dowladda markaas maamulka ay gabdhahaas kasoo baxeen maamul gabdhaha ay gabdhaha kasoo baxayaan waa inay dowladdii ku yeelataa oo ay tiraahdaa ooy hala joojiyo sharcigaasaan saxiixnay dowladdana waxaa noola joogta wasiiraddii sharcigaasaan ku samaynay gabdhaha sharcigaas lama marsiin karo waa inay gabadhihii ku jiraan ma ka muuqataa guddiga ay dowladdu samaysay ee madaxweynuhu magacaabay ayay hawshaan u taalaa laakiin waxaa korjoogtay ku noqonaya oo ku ilaalinaya dowladda oo guud iyo guddiga laftigiisa oo iyagana taagan oo ah kuwa iyagu ansixinaya inay gabadhi ku jirto inay dhan yihiin 30% loogu talagalay meeshaas. Qaybo ka mid ah haweenka musharaxiinta ah ayaa iyana ka hadlay halkan. Waxaan aad cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland madaxweyne adiga ayaa gacanta ku haya aqalka sare adiga ayay kaa go'daa adiga ayaa ah hormuudkii waxaan maanta kaa codsanaynaa sida aad u samaysay oo aad isugu taagtay haweenkii soo Puntland inaad u noqoto hiil aad ugu noqoto meelba ka soo saartay maantana inaad tan noogu darto oo aad noogu darto aqalka sare oo gacantaada ku jira in aad qoondadii haweenka ee gabdhaha aad kasoo ku muujiso aad gabdhaha kuraastooda u xidho. anagu kama walwal qabno inaanu weyno laakiin cadqabado ayaa jira dhib ayaa jira waxaa dhici karta waxaan marka halkaan codsi ka gudbinayaa madaxweynaha iyaga inaanu nala kulmo oo aanu aragno waa codsi si aan uga discussion uga yeelano oldaweyan dambakayni 4 bilood baan joogaa waxaan u ordayaa inaan aqalka waxaan u sharaxnahay aqalka hoose ee golaha shacabka weli miis aniga waa ku qanacsanahay beeshayda inaan ka helo wixii aan ka raadinay aad baan u qanacsanahay oo aan maartay kalsooni badan ka qabaa laakiin waxaan jecelahay inaan kulan la yeesho cidda ay qusayso especially madaxweynaha aad baan waxaan jecelahay inuu gabdhaha uu ma arko oo aan kulan la yeelano aad baan udareynay. Gabagabada kulanka ayay haweenku soo saareen warkan. Shirku wuxuu soo dhaweynayaa magacaabista guddiga doorashooyinka ee Puntland iyo Jubbaland. Waxay sidoo kale xoojinayaan shirkii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay ku baaqeen si la isugu yimaado loona gaaro jawi nabad ah oo doorasho ku dhacdo. Qodobka labaad, taabagelinta qoondada haweenka ee ah 30%. Qodobka saddexaad ee baaqu waa in haweenku yeeshaan kuraas loo xiro oo ay ku tartamaan gabdhaha kaliya. Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC Garoowe. Taa wada qodobkaas wuxuu guul ganaanadiya gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imiyay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay la socotiinayaa aniga warsamo la cadheera. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono nabadgelyo.